isbeddelada guga iyo jiilaalka, socdaalka xayawaanka ee doonista daaqa iyo calafka, iyo sidoo kale biyuhu waxay mararka qaar ku qasabtaa inay u kacaan xagga ah iyo South Africa. Guurguurka iyo geediga inta badan waxa uu salka ku hayaa samatabaxa ay doonayaan inay la samatabaxaan nafahooda. Mararka qaarkood waxay dib ugu noqonayaan halkay ka soo hayaameen, halkaas oo ku siyaarsan yahay qoyaan ama uu ka curtay roobabka xilliyada abaaraha ee Soomaalidu magacyo badan u taqaan. Mararka qaarkood waa qaar yaacaya, waxay garanayaan masaafada ay jarayaan inay aad u fog tahay, sidoo kalena dibiyada ama kuwa labka ah ayuuba halkani badbaada, iyagoo mararka qaar qoyska dhexdiisa abaaraha isku wajahaan, biyahana isku dilaan. Duleedka haradan waxaa ka qadhaabta hayn ama raxan libaaxya, balse halkanna waxaa ku nool harada lafteeda koox ama qoys, mida loo yaqaano jeerta. Libaaxyadu da'da markay gaadhaan inta badan jeerta waxba kuma samayn karaan, waana ka yaacan. Waxaa si kadisa goob mugdi u soo baxday mid jeer ah, waxaana isku dayeen libaaxyadu inay ugaa dhanaca way isku dayaan, isla markaasina mid noqon karta mid ay ku waliimaystaan muddo badan ku filaanaysa. Dabeecadda jeerta waa mid khatar, xataa haddii kugu istaagto way kala jabinaysaa. Waxay u muuqdaan qaar aan isku xidhnay, sidoo kalena aan aad u hubaysnayn run ahaantiina in ciyaarayaan u muuqda. Markay yimaadeen walaaladooda labi, waxaad moodaa inay isbeddeshay guud ahaanba ciyaartii. Guud ahaanba waa markii koowaad ee ay dilaan mid ka mid ah jeerta, isla markaasina deegaankan waxaa noqon doonaa mid colaadeed oo dhexmara iyaga iyo jeerta, iyaguna waxay noqon doonaan qaar ku mama jeerta. Markastana isku day inay dilaan, jeertuna way difaaci doontaa. Waliimaysi iyo dibira kadib way seexanayaan qiyaas ahaan ilaa 12 saacadood oo ka mid a maalintooda, waana caadada libaaxyada markay dhargaan inay seexdaan. Run ahaantiina jeertu waxay ku filan kartaa waqti dheer haddaanay badnayn. Waa waqtigoodii haatan, waa waqti ay wax badan sugayeen, waa waqti ay u fuleen wax badani, balse waqtigu ma isbeddeli doona. Waxaa ka war helay uriyay, sidoo kalena ku soo guriy noqday iyaga midkii dhalay ee aabahood ahaa, ma noqon doonta mid loo dulqaato inay ku qaangaadhaan halkani. Run ahaantiina haddii noqoto dhalista ku yaryar isaga unbaa la ogol yahay. Waa ciyayaa isaga u hanjabaya, run ahaantiina waa u weeraray, midbana waxa uu ka riday meel dhammaan ku yaryaraa. Tana waxay u horseedi kartaa filiq ay filqaan. Waxay la galabaysanayaan jahawareer iyo cabsi baan uu soo waajahday. Waa inay ka yaacaan aagga ama ay waajahaan miciyaha iyo ciddiyaha xoogga badan kana khibrada badan ee aabahood. Waana marxaladay maraan guud ahaan libaaxyadu inay qoyskooda dhibaato kala kulmaan.
way garanaysaa Afrika barwaaqada ah, sidoo kale way garanaysaa dhimashada iyo dhaawacyada loo dhimanayo. Waa mid garanaysa si gadaal loo eego iyadoo aan loo jeesan gadaal. Waa ku guul daraystay maanta, guul daradana waa sunnaha nolosha. Bal eeg dayaxyada cadceedda, waxaa laga yaabaa meelo badan inay ku macaluulayaan qaar duurjooga oo badan. Isku xulka dhabooyinka iyo wadiiqooyinka looga arooro ceelasha biyaha, samir badnaanta iyo sugitaanka libaaxa waa wadiiqada koowaad ee dhimashada duurjoog aad u tiro badan. Waa maalin kale iyo waa kale maanta, balse waxay daba joogaan logosiga, waxaanay ka jeesteen maanta jeerta. Haa, waa qaar u hamuun qaba inay ugaarsadaan logistiga. Wax badan ayaan maanka ku haynay, sidoo kalena aan raadinayna ay leeyihiin. Casharadoodu waa qaar joogtaa maalinba maalinta ka dambaysana, waxay kororsanayaan xirfadda dilka iyo ugaarsiga.